تكواد وحويان هرت واحد مودين إنه أجندة إنه هرتها ليبا أين إنه معنيه إذا فهمين أما أين إنه آخرين أجندة واحد كقرن كدوديست يا أنصحينها قرش هؤلاء كان marka waxaynu ku jirnaa doodistii waynu wali ku jirnaa ansaxin u maleyn ma inaynu wali gaadhnay marka horta taabal aynu dib ugu yara noqono talabaad waxaad moodaa inay mala sidaynu programka u galnay in xoogaa inaga yara khaldantay waxay ku yara qurux badneed mala inuu xogayahu inoo akhriyo ama uu sharaxaad yar oo kooban ka bixiyo sida loo soo diyaariyay qorshe hawleedkan waqti badan baa galay qorshe hawleedka gudiyadaana ka soo shaqeeyay xubin walba inaga midna gudiga way ka kooban tahay soo diyaarinta qorshahana waa qayb ka ahaydeen dhamaantiin wax cusubina kuma qornay oo wixii gudiyadu soo diyaariyeen hase ahaatee qorshe hawleedkan laba qaybood buu ka kooban yahay midi waa shaqadii gudoonka oo inaga dhamaanteena wada joogsa taas waqti way leedahay timeline waa loo sameeyay waqti waa loo sameeyay taariikhdeeduna koonay ku qoran tahay qofkii arkaya ta labaad waa shaqooyinka u yaala gudiga shaqooyinka gudiga u yaala wali waqti looma sameyn waayo gudiyadii may soo gudbin gudoomiyaasha gudiga ayayna ahayd hawshoodu inay gudiyada u gudbiyaan xubnaha gudiga kula jira inay qorshahay soo gudbiyeen u sameeyaan waqtigii ay howlaha ku qaban lahaayeen marka waxay igla tahay aniga xogaa shaqadani qabiye naga tahay hadii imka dub loogu noqdo leedaha la soo akhriyana waqti badan ma filayo inaynu baahanahay akhriskiisa waayo hawshadu waa hawl aynu soo wada qabanay waa hawl aynu garanayno gudi walbana qayb baa khusaysa qaybna way naga wada dhaxaysaa marka haddii xitaa noqoto in dub loogu noqdo akhrinteeda ilama ahayn dee saacad inaga badanayso oo aynu saacad ka bacdi intaan isu soo noqono dee laga wada hadlo laga doodo wixii lagu kordhin karo xogayuhuna pointskiisa qaato waxa kale ku darsataan xisaabta in kalfadhigeenu dhamaan rabo isbuuca soo socda intaan kalfadhigu dhamaana waxa qurux badan in hawshan iska dhameeyna maadaama aynu kalfadhiga labaad barku inoo bilaabma October dhexdeeda hawshan la gelayo marka anu intaas ma soo jeedin lahaa aad iyo aad baa mahadsantiin